xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in 84 kiis uu dambeeyay oo sixir bararka cirkaasi isku shareereey isla markaasina dadka Soomaaliland ay la daala dhacayaan sixir bararka iyo abaaraha baahsan ee hareeray gobolada dalka iyo guud ahaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa xildhibaanadani warbaahinta la hadlay ayaa kala ahaa xildhibaan Maxamed Abeeb xildhibaan Xasan Saleeban dhuxul Laab Saalax xildhibaanadani ayaa sidoo kale fariin u diray irgudoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Beexe xildhibaanadani ayaa si adag uga hadlay sixir bararka haatan ragaadiyay bulshada kala duwan isla markaana dadka danyarta ay la dhibban yihiin in ay wax ka taan isla markaasina nolol maalmeedkooda ay maareeyaan waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo miceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashquulin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saameysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn in dadku isku dareen noqdaan in la isku gurmado in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto waxaa taasi dheer oo dalkeenna haysta inay miciishadii kacday oo guryaha dan dadka danyarta ah barkood aan dab loo shidin taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran oo saaran madaxweynaha qaranka oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummadan oo xilkeeda u dhaarto waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu ilaa naxariis la ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in miciishada loo jabiyo 30 sano kadib maaha in dhaqanadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la mid ah kugu dhex nool yihiin kaa dhex ganacsanayaan sixirka iyo sarifkaba ku goynaya maantoo kale waa maalintaan odhan jiray ayaamuhu waa wareegto adduunyadu waa hadhguura irmaankeedii iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto fakhrigu abtirsiima ma aha haddaad amin xoolo hayso nimcadu kula aba maah bal daala cawbadka jaarka agoontiiyo ma xasto baahan bal daala cawgadooda siduu aradku uga muuqdo damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso bal daalaca waad ilmayna hooyada dhaxmaha ordaysa dheeftii ubad raadinaysa alaylka madow gudaysa dhibtii abasada sharkiisa saqdaxi ugu ooli weyday markay amin duuni weydo agnaanku dareemi waayo tukaan xamaahin waayo uurkiiyo qalbigun ku wayda faman lam yastadic fabiqalbi waxa weeye qofku markuu dhibaato dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan laakiin inaan gacantayda wax kaga qabanaa maanta mooma taallo oo ma yihi madaxweynihii jamhuuriyadda oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland golahaygiina xalay markii hooyadii qalbiga najabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyay ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishu kalfadhigayga caadiga xidhmiya sharciga 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee rabadaan bisha rabadaanta aan fasax u wada ahaano oo kowda maarij aan galna fasax iyagu ahaa ma garanayo laga wax isbeddel golaha ma qayladii hooyadu xajin kari waayay shir gudoonkayga weydiinaya sharafta leh inta markaan ka imaado nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo leefa markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo hooyada guriga ka soo baxday waa mid ku hadli karina dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda dadkeenna reer Soomaaliland way ka sii xag jiraano baahida way qarsadaan
ويحشودان شرفت إلا حشون يعني قريه كده عويان أي قارقود مود يعني لديهم لكن ما لضى نين رجي ووجي هاي ما أول بالكاسين نوقي مدن بير هذيا قف بيه وعبيا ما هو سرد بيو ما هي دتك ورابي ويدي دتك ما ورابسي يضع سورابسي وسرد بيو ما وسرد عفماتك دتك حنون نضى يدي باتضوا إلا ينيان محيط وين وذا عفمات سويد dadka madawisa yidaas tawisa me wasaaradii xanaanada xooluhu ta abaartu laysay ee miyadartan cid gurmeen soo abaartu xooliyo calaf qaybin ismaarta wasaaradii xanaanada xooluhu xoolo ma xanaanaysay yidaas xanaanaysa wasaaradii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishada xarkaha goostay ee suuqa lala qeylinayo halkay martay iyadaas xanaanayso iyadaas ganacs iyadaas sagaalsad markaas ka dhigtay hadalkii waxaan maqlayay yaa daawaday wasiirku xigeen ka daawaday islaanta halka ka qeylisay islaanta Soomaaliland oo yiri Soomaaliland ma kulmiyad moodan bay mowcid bay waxa weydiinina wasiirkan weydiinina wasiirka ayaa weydiinina wasiirka la weydiinaya bal soo sheego cidayad waxa san leeyahay xasan uu ka hadlo isku kulmiyanaayna cilba xasan uu leeyahay waa weydiinina asagay saddexda kabeey dorto wariyada shaqo weyn baad haysan qoladiina warbaahinta kumanna ba guriya jif dadku ma adduuno ma shaqeystaan dadku adduuno ma shaqeystaan ninkii xalay islaanta soo saaray miskiinta ee wax dadka xanuunsanaysa haysta wuxuu karisay way ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay qofkuna waxa laga yaaba rasuulku kaleey salaatu salaam wuxuu qofku in yar naagu xaso dambiye gal jirtay ba aybi waraabsan ku kashay jannada ku kashay in yar bu qofku jannada ku gala waradii awoodi dalka maanta la inaga haysto oo ina gacaltayno wax ka qaban kari kamaradeen iyo codkiina ugu heelinayna waa Khalid Maxamed Daahir telefishka caalamiga Samnis caasimadda Hargeysa.